geeridu waa xaq laakiin waa ay kala xanuun badan tahay runtii maanta waxa naga baxay nin qaali ah oo mihnada media qaali ku ah nin maamura akhyaar ah afgaaban dadan akhlaaq badan cibaado badan runtii qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula media qaar haddu sankan u wanaagsan yahayna kan labaad ayuu ahaa runtii waa ka wada naxnay geeridiisa waana wada saameysay ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo jannatul firdowsna uu ka waraabiyo runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn isagoo farax ugu dhigan ayuu maalinta yowmal qiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono warniyow maxaa igu dishay runtii cabdifitaax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abaara bacda almakhrib camal waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido allah u naxariistee sagaalka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo cabdullaahi agaasim cabdullaahi iyo mawliidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo isheeg waxa ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa marka runtii geeridu kula tashanmayso qof walbo anaga naga mid a saameynaysaa meesha maanta la keenay qaysina qof walbo annaga ka mid a la keenayaa runtii markii qofka uu dhinto waa farin oo ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan farintaas ilaahi subxaana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha allahu tacaala annagana ilaahi waxaan ka baraynaa inuu sagaashiisna fidneen cabdifitaaxna qabrigiisa allah u waasiciyo jannatul firdowsna allah ka waraabiyo kolleyba maalin wuu tegi lahaa maalintaasa meesha ku ekeed marka ilaahi ha u raxmado ragaa iga dambey doona insha allahu tacaala cabdifitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2011-2012 aa umaleynaa xurmo waagaas joogay radio xurmo joogay waagaa isbaranaynay maalin asigoo qof isheystaan ma arag maalin asigoo laga dacwoonaayo maan arag wallaahi billahi tallahi ma ku ammaanaayo asagoo maalin qof isheystaana kumaan arag runtii nin fiican edeb leh akhlaaq leh afgaabanuu ahaa laakiin qof walbo wanaagsan ilaaha subxana wa tacala naga jeclaanaayo cabdifitaax qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeyn u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan duugtiisa qofkii adduunka laga jecl yahay aasamadan laga jecl yahay ilahi qabrisa waasici asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa innaa ilayhi raajicuun ilaahu naxariistaada ka waraabi cabdifataax qays gadaashiisana hana fidnayn waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la ah walaal la ah aniga si gaara waxaan waa wiil gadaashiis ilaahu hana fidnayn waxaan u qireynaa inuu ahlu janna ah waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa ilaaha u naxariista.